baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in xal buuxa laga gaaro cabashada bulshada Soomaaliyeed ee ka qabaan qiimaha Soomaaliya looga aado xajka. Haddaba xogeyaha golaha wakiilada Puntland Cali Axmed Saalax iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa arrintaasi warbaahinta la wadaagay. arrinkaas hadduu mid muddo badan soo noqday baarlamaanka guddiga joogtada ah maanta ay tahay bishii 6 waxay isugu yeedheen wasiirkii cadaaladda iyo awqaafta Puntland wasiirka warbixin baanu ka dhageysanay warbixintaas oo ku aadanayd wixii uu ka og yahay arrimaha xajka wasiirku si faahfaahsan oo runtii aad waadixu ah ayuu uga warramay arrintaas oo ah cabashadeedu inay jirto isaguna shaqooyin badan iyo war badan iyo qoraallo badan iyo uu gudbiyey arrintaasna aan wax go'aan iyo wax tala ah midna aanay ka soo gudbin arrintaasuna ay ku aadan tahay dowladda federaalka ah inay wax ka qabato kabacdi shir buu maanta ka yeeshay guddiga joogtada ah shirkaas waxay ka soo saareen guddiga joogtada go'aano kow in arrimaha xajka oo ah mas-uuliyad ay leedahay dowladda federaalka soomaaliya lagu wareejiyey shirkado gaar ah loo leeyahay si aan waafaqsanayn cadaaladda iyo nidaamka dowliga ah in xujeyda soomaaliyeed laga qaado qiimo aad uga sarreeya kanay ku xajiyaan xujeyda waddamada aan dariska nahay sidaa darteed waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya ugu baaqaynaa inay arrintan degdeg wax uga qabtaan arrimaha xajkana ku soo celiyaan gacanta dowladda soomaaliya si ay u maamulaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliya